السلام عليكم لبدا كوني شاني توبانكي ووقتي لغجو اللحسنة هادبا ير أصحابتا كاميدا أيا إغويري أصوغو شاليتا إيا قوس أي كموغتو هادانان عادادان حنصامين لهين مالين كان قان غاري إلا أي هادا ما أنت وحن جوغ لها هير كالي قوف كالي أيان أهان لها ما أنت هير كان جوغ ما أنت متكسر ري أيان جوغ لها أيو إرهاعيي وحميشان إدغينا وسيغادا هذا محن وجه لنا موضوعا ضد بدن أي كحشان عيان إن كهاد لان مرك كوفيد وأدباته أي كشجعنا عيان ضلني رب بدن وأنا مشكلة أنا لسكين لتركرين سبب تكله وحي سوغاري فريم بدن أو كإما ذي الرج يضمر قاركود أي كشجعين فرينتاز حالة السلعة أي كجرين يقيم لا أنت أي دريم عيان ضلني رد دريم يسون لا شهدو إن أي قسم يسون تهي ميجارة والله مردم ما صمينا يو إيه شليتو كدي من كل عبشو دارشو إن أين الدب دم بأسمين دونين لكن إسلام مركب كل عبنا يان السبب تكلي أنا جهر لي إنه مركات فيري سمانتا مجتمعنا صوماليات ما جرت عتسفي عن وجه هذا شيء أما المهمة أو أرن كان لقى آخر سنكرة تاسو إن أنت سميسة أي بقى قونين لبك أرن كان أكره بايو حتى معقول تاي ضد بدن إن أي آمن سيهين كلي جود بإني سمايان ما دام قفكو سجارة أو أسمايو وحلقة يبقف إنه سمايو كدبنا وأملايو فعل كان كلي إنه سمايو أرنكانو كيني كرحتا إنو وحقوه وكشاكيو رنتي مددير أيان كلب اللبيني إنان موضوعان كهذلنا وقدام بين وحان اسكو قنعيي وحاد هيستا منبر ضد بدن أي كحيرينيهين كنال كانو غانشو معقولنا تاي سبب إن أي كلمدهين أن النقدان بدبادينتا قف قيمه بدبادينتا قيمها دلين ربضان دلين ربضان إن كلمدهان أي ساميان كدبنا أي كإستاغان فعل كاس هادا بكو سادواد موضوعنا مانتا وانيقو عمر إنشار marka ugu horeeyso hadaan qeexno siigada ama caadada sirta marka la leeyahay caadada sirta waa in qofku si sir ah u sameeyo ama sidoo kale lagu magacaabo al-istinma marka aan fiirino fiqiga islaamiga magacu u yaqaano waa fal uu qofku sameeynaayo asagoo kaligii ah si uu u gaaro dareenka galmada wax u dhigmo asagoo ku ciyaaraayo si uu la kaca xubnihiisa taranka ama adeegsanaayo waxyaabo kala duwan laakiin dhibaatada aan la iska indha tiri karin ayaa ah in sameynteeda waliba zamankan aan noolahay ayna ka marnayn daawashada aflaamta xunxun taaso ah in uu xiriir ka dhaxeeyo labadan shay daawashada aflaanta xun iyo samaynta caadadan diimaha kala duwan xitaa kuwa wathaniyaadka ee ay bini aadamku samaysteen iyo kuwa samaawiga islaamka yuhuudiyada iyo masiixiyada dhammaantood way xarimeen dhinaca islaamka shaki kuma jiro xukunkeeda in uu yahay shay xaaraan ah islaamka iska day xitaa kristanka 1975 faatikaanka rooma wuxuu soo saaray wax ay ku magacaabeen bayaan akhlaaqiyaad guud ah sida waxaad ku tilmaami karto kale een dastuur waxay ku tilmaameen caadadan in ay tahay ficil aanan dabiici ahayn bahdilida nafta bini aadamka nijaasaynta jirka iyo ruuxda ficil qofka dhexalsiinayo dareemida dullinimo joogta ah qofku markuu siigeysto ama caadadan uu sameeyo wuxuu gali dhowr saac oo lagu qeexi karo saacado jaxiimo shalleyta ka samaysan murug oohin dareemida qiimo la'aan in uuna wax qiimo lahayn si degdeg ah haddaan halkan ku sheegno dhibaatada laga dhaxlayo qof walba sameeyana ficilan uu dareemi karo arrinkan inuu ka sheeganayo kow dareemida shalleyta iyo qoomamo gelitaanka xaalad shalleyta uu qofku yacni khadka oo dhan ka baxayo waxaan ula jeednaa fikirkiisa in uuba noqonayo qof kale murug iyo oohin xitaa inuu xilliyada qaar gaaro shalleytadaas uu dareemayo iyo qoomamadaas waa mid saameyn ku yeelanaysa naftiisa sidoo kale laalidda awoodihiisa oo dhan qofka markuu sameeyo caadadan wuxuu laalayaa awoodihiisa kala duwan wax uu qaban karana ma lahan tabardarro caajis iyo inuu iska rabo inuu sariirta iska dul saarnaado waxaa macquula inuu qofkan qabsan lahaa howl muhiima laakiin uu dib u dhigo asagoo dareemayo jirkiisa dhan inuu dansan yahay wax uu qaban kara ma lahan sidii in awoodii saliinga looga siibay oo kale in uu yahay qof aanu xataa murqa lahayn sidoo kale natiijooyinka laga dhaxlo waxaa ka mid a maqnaan dhinaca maskax ahaan sidii in maskaxdaada yacni lagaa xaaqay oo kale hal daqiiqo ma soo jeedi karo qofkan ma feejignaan karo sibuu u maqan yahay taasoo xitaa sababayso in haddii uu arday yahay iskuul ama jaamacad dhigto ama xitaa shay uu internetka ka baranayo in una baran karin hal daqiiqo in uuna u sabri karin shay
maskaxdi suma joogto wuxuu rabaa muuqaaladaas degdega ee iska socda. Sidoo kale qodobka ugu daran dareemida wax qiyam iyo qiimo ah in uu qofku lahayn. Qofka markuu siigeysto ama caadadan xun uu sameeyo wuxuu dareemi qiyam iyo akhlaaqba inuuna lahayn, in uu yahay qof bilaa karaama ah. Heer qofku uuba ka baqo in uu baxo bannaanka u baxo asagoo isle waxaa tahay qof wax qiime aanan lahayn, waxaa tahay qof sidii meyd socdo kale ah. Wixii aad samaynaysay darteed wuxuu soo xasuusan wixii uu samaynayay markuu keligii ahaa. Dareenkaas karaama la'aanta ahna dhaawac ayuu u geysanayaa kalsoonidaada iyo qaabka adiga shakhsi ahaan aad naftaada u aragto. Kalsoonidaada ayaa dhimanaysa, shakhsiyaddaada ayaa riiqmaysa. Caadadan waxay soo saartaa jiil aanan isku kalsoonayn, isoo arko in ay dadka ugu liitaan jilicsan, xaqooda xitaa aanan qaadan karin, baqaayo, daciif ah. Waa natiijo qof walbo caadadan sameeya uu dareemi karo. Haddaba arrinka argagaxle ayaa ah in xitaa markuu qofku guursado guurkii uu ku taamayay, in uuna xitaa iska dayn karin. Waa argagax, yacni ku hor fadhiya xitaa markaad guursato in weli ay ku daba soconayso. Waxaa jira dad isqaba oo mushkiladan ka cabanayo. Haddaan u hadalno si yara qayaxan, hawsha galmada labada isqabto waa shay dabcan lafdhabar u ah sii jiridda qoyskaas, cid iska indha tiri kartana ma lahan arrinkan. Haddaba caadadan waxay keentaa in raggu qofka ninka ah waxba uu awoodi kari waayo, in hubkiisa uu jilco waxba uu samayn waayo. Ilbiriqsiga ugu horeeyo ay wax soo dhaafaan waxaana sabab u ah caadadan, taasoo ah in uuna gudan karin hawshiisa dabiiciga ah. Sababtoo ah caadadan qofka markuu samaynayo si degdeg ayuu u sameeyaa, waxaa laga yaabaa hal daqiiqa inuu qofka ku sameeyo kadibna uu kasii socdo, arrinkaanoo saamayn toosa ku yeelanayso hadhow markuu guursado. Haddaba caadadan markuu qofku si xad dheefa u sameeyo, marxalad wuxuu gaari ay asaga hogaamiso naftiisa iyo asagaba ay caadadan hoggaanka u qabato, noloshiisa dhan ay noqoto siiga lugaynayso. Mararka qaar uu sameeyo caadadan asagoon xitaa rabin, keliya in uu u hoggaansamo caadadan, iyo in uuba noqdayba shay caadadan ay si gaara u leedahay, in uuba noqday qofkan hanti siigadu si gaara u leedahay, in uuna iska caabin karin. Waxaa la dhihi karaa 99% dadka siigada sameeyo waxay daawadaan aflaamta xun. Xiriir toos ah ayaana ka dhexeeyo caadadan iyo daawashada aflaamta xunxun. Waa xiriirka ka dhexeeyo kale sida lafaha iyo haragga. Harag iyo lafku isku dhegan yihiin. Xiriirka ka dhexeeya caadadan xun iyo daawashada aflaamta xunxun waa sidaasoo kale. Arrinkaanoo ka dhigan in qofka sameynaya caadadan uu la mid yahay sidii in uu ku jiro dubbaha iyo hoosdhiga dhexdooda, siigada iyo aflaamtan xunxun ay labadaba burburinayaan sidii afar jaafaa jugle oo xaafada joogo kadibna isu qabteen, isku burburiyeen. Afar jaafaa jugle oo iyana xaafada joogo ma isu kaa jabiyeen? Kolkii aad jileeday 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 ee juuqna aad cinu weyday ma ku jiideen haweenku? ilaa marxalad uu qofku noqdo qof daciifa, xataa ra'yi aanan lahayn, dareemayo markuu dad dhex fadhiyo in uuba wax qiime ah lahayn yahayna, yacni qashin dadka dhex fadhiyo, jeclayn in uu dadka la hadlo. Wuxuu dareemi karaama la'aan. Sidoo kale dhallinyarada, weliba ragga, marxalad waxay gaari ay naftooda, yacni ay u disiso afkaar ah markay guur ku fikiraan in ayna astaahilin mudnayn, inuu isku qanciya xitaa gabadhan quruxda badan ma astaahishid qof, gabadhan uma qalantid, isdareensiinta in uuba u qalminba gabdhaha, asagoo ka baqaya sidoo kale in uu gudan waayo hawshiisa dabiiciga ee xaaskiisa kala dhaxaysa markuu guursado. Dabcan arrinka kale ee uuna qofku ka baxaynin waa gelidda wax lagu magacaabi kara dhaar, xitaa haddii uu qofku kitaab ku dhaarto in uu, yacni wuxuu ku dhaaran in uuna dibdambe u samayn doonin, laakiin wuxuu is arki asagoo ku dhex jiro. Waa shay uu qofku isweydiinayo, miyaanu qof caadi ahayn? Waa maxay kitaab ayaan ku dhaartay shalay, maantana waan samaynayaa siday wax u jireen? Haddaba kadib dhibaatadaas weyn maxaa xal ah? Maxaan sameeyaa? Sideen uga istaagaa? Sideed uga istaagay? Marka koowaad, qofna ha ka sugin inuu ku dhaco sidaas iyo sidaas samee. Guri aad ku jirto tusaale ahaan, haddii uu dab ka kaco, internetka kuma baaraysid qolka aan deganahay, guriga aan deganahay haddii uu dab ka kaco sideen u cararaa? Maba haysidba waqti aad arrinka ku baarto, waxaadna raadsan meesha ugu sahlan si aad mushkiladan uga cararto. Haddaba arrinkan waa sidaan oo kale, waxaad ogaatay in uu yahay mushkilad weyn, diiniyan xaaraan ah, ku burburinayo. Haddaba ka istaag, go'aan degdega qaado, wax kale ha samaynin. Ha ka sugin inuu qofku dhaho intaas intaas samee. Go'aan qaado in aadan mar dambe samayn doonin. Waxaad ogaatay inaatay qof karaama leh, in aatay qof qiimo leh. Dareenkaas aadka u liitay aad isdareensiinaysay ah in aatay qof aad u liito waxaa sabab u ah waxaan aad samaynayso.
haddaba maalinkaad ka istaagto ayaa sida caw soo baxayo kale waxaad bilaabi in aad cifato. maalinba karaamo ayaa kugu kordhi. shayga aadka u fiican ee nimcada ilaah xaggiisa ka imaada ayaana in muddo yar aad sidada dabiicigaad kusoo noqonayso. sidoo kale waxaad kaashan kartaa sportiska, keliga meel cidla ah fariisan. firaaqada iyo cidlada waa sababaha ugu horreeya ee keena qofka inuu arrinkan sameeyo. markaad guriga qolka keliga ku jirto ee niyaddaada soo gasho arrinkan, go'aan qaada inaad qolkaas ka baxdo. waa wadada ugu sahlan, bannaanka u bax, soo wareeg. bil haddaad moogaato waad la qabsan, umaba baahnaanaysid. bil, laba bilood, sanad markii ka soo wareegta, yaa salaam, qof kaloo waxaad noqonaysaa cajiiba. waxaad ka shalaayi doontaa sanadadii aad samaynaysay. haddaan mar labaad ku celiyo, ha sugin in uu qofku dhaho waxaan iyo waxaan sameeyaa si aad arrinkan uga istaagto. mushkiladdu waa tan aan soo sheegnay. haddaba go'aanka adigaa leh. ka istaag maanta, daqiiqadan ka istaag. hana isfadeexin commenti ha ku soo qorin maanta iigu dambayso. ha ku soo qorin commenti waan samayn jiray laakiin khalaas maantaan go'aan qaatay. khalaas ilaahay wuu ku asturay, ha soo qorin go'aan qaado. haddaad mowduuc si kale u cabirayso waa meesheeda, laakiin ha soo qorin maanta ayaan go'aan qaatay inaan caadadan ka istaago. ha soo qorin go'aan qaado, khalaas maanta ka dambe ha samaynin. mowduucan intaanay ku egyahay. wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.